السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وايد السلام والله وقالي ميل walba oo dunida ka joogtaan kusoo dhawaada Fahima channel hadda cusub tahay fadlan ha iloobin inaad channelka subscribe saartid halkan waxa idinkaga muuqdo waa nin Kenyaati ah sheekadan waxay ka dhacday wadanka Kenya gaar ahaan magaalada Nairobi Islii xaafad Islii gabar Soomaali ayaa wixii kireysatay fiidiyoga ayaa idin shidi doonaa laakiin abal idinkaga sii hadlo gabar Soomaaliyeed ayaa waxa ay wacatay ama u yeeratay gabar Kenyaati oo shaqaale si ay guriga ula joogto howlaha gurigan ay u qabato waa wada ogtihiin Kenya shaqaale ayaa la wada wacdaa Soomaalidii waxay wacatay gabar u shaqeyso guriga ayay keensatay muddo ayay la joogtay wax tuhuna muusan gelinin maxay ogaatay kadib waxa ay soo kireysatay ama qofka la jooga guriga in uu nin Kenyaati yahay bal fiidiyoga fiirso ninka aad u jeedaan wuxuu iska dhigay gabar wuxuu xirtay qalabkii dumarka sida rajastiin ama rajabeeto sida u taqaanaan timo yarna uu lahayna wuu tidcada ama wuu dabta sidii gabar loogu maleeyo Kenyaatigana waa iska taqaanaan oo timo dhaadheer ma laha sidaas ayay gabadhii waxba ku dareemin uu ula joogo muddo kadibna ay fahantay in uu nin yahay gabdhaha badanaa gabdha ayaa la joogo oo yacni cuntada markii laga reebo u sameeyo nadaafada waa inay iska ilaaliyaan xitaa waxa arkaysaa Kenyaatiga qaar hooyooyinka Soomaaliyeed intee caruurta uga tagtaan ayagoo caruurtii si xun ula dhaqmaya ayaa marmarka qaar la soo geliyaa social media marka Kenyaatiga iyo shaqaalahanba kulli waa dhagar miiran in la iska ilaaliyo oo maxaa la dhahaa la iska jiro ayaa fiican inkastoo hadda uu jiro cudurka halista badan ee dadka badanaan dhibaato u geystay xataa ma fiicno gabar Kenyaati inaad soo kireysatid oo guriga ay kugula noolaato ama maalin ay kula joogto maalinna ay baxdo ma fiicno waayo cudurro ayay keeni kartaa soo ma ahan oo gaaladeena hadda muslimiinta way is ilaalinayaan gaalada waxaa laga yaabaa in reerahooda intii aadaan ay isku soo boobodaan is shumiyaan oo kale cudurkii ay ku keento dhibaato ayaa ka soo gaarayso marka iska ilaaliya aad ay u fiicantaa mar walba inaad foojignaatid marka ninkan hadii marka hore uu dhihi lahay gabadha Soomaalida u sheegi lahaa inuu nin yahay ma soo wada laheen gurigeeda nima keeni laheen waayo gabdhaheena badanaa niman raga uma shaqeeyaan laakiin waxa uu ku qayaan uu ku siray uu u sheegay inuu gabar yahay sidaasna ay ku soo wadatay muddo markuu la joogana ay ogaatay inuu nin yahay oo qalabkii dumarkii iyo waxaas dhan uu soo xirtay marka waa arrin la yaab leh runtii halees ilaaliyo Kenyaatiga caadi ma aha waana badanaan waxay u badan yihiin tuugayaal oo waxay sameeyaan dharka markay dhaqayaan oo kale inay xadaan isku dayaan waxaan ku dhaha lagama sheekay garo gaal waa dhagar badan yahay marka is ilaaliya walaalaha ku nool Kenya oo badanaa shaqaalaha kireysto ha iska ilaaliyaan adiga iyo caruurtaadu guri ku nool marka nin Kenyaati oo gabar iskugu kaashay soo kireysatid oo gurigiina dhinac uga nool yahay ka waran soo dhibaato